أدنى ويبا بكهيجي مدحوينها مدحوينة جبة جزيرة مدحوينة عبد أحمد مدحوينة خصو صوماليا صوماليا ساوث ويست ساوث ويست ساوث ويست قول بعد السلام أول سلام وحان ودريا وحاوة أنا قواد لين مقع جبة جزيرة وحان لهد ليا مدحوينها ساوث ويست مدو نونو او دادكا يبالها كاترسن جبة جزيرة هدادن بدي ودا اقون او شبه لده هوس جبة دحا يو كسمايو دادكا دقوطن تهنيت بي وحي ودريا مدو نونو ما ها او كليا باي يو باكول يو جدن وحي كجران لحظة قبل لحظة قبل لحظة قبل وشيء حلال وايو بناء آدك وحكو حساب تما وحا أو ربو كما حساب تما وحو صلحين لحظة قبل دادك دقا تولها آتو دقمها آتو قبلها آتو وحا لوغو باهاية سنيات إن اتاقيران دولة دا ساوث ويست محل لوغو باهاية دولة دا صوماليا ما اعتراف لغا ربا اعتراف قف لغا ربا مال كونستيوشن كوا عادية هاي وحا لوغير لبا قبل وحي كبادن وحي كمديهين قف قبل كي رباني دوران كران هذا لحظة قبل وحا مانتا الشباب لغنة دي فيه وشباب لده هوس وباي وبكول قدو وحا كسماعيان واحر وحا دمان وجبادة دحا أو حوغا عرير وجراء يدان واسوغينا مدحوينها حسن شيخ فرينتا أمفرية وحايتها كونستيوشن كمامل قبلات كآد وما عدا si da laga rabay dawladda iyo kaalinta dawladda laga rabayna ma aysan la iman dawladda waxa la rabaa in umada iyo shacabiga ay rabto inay xukunto waayo dadka la rabo in la xukumo waa dadka Soomaaliyeed oo dhan in loo cadeeyo waxa uu yahay constitution wasiirka loo xil saaray waxa laga rabaa inuu banaanka yimaado uu cadeeyo ma aha maamul goboleed hadiyad qof loo ma siiyo ama loo ma xogo أما الله ما بابا وعدتك وحى أي ربان يشعر تودا سيدا أي ربان متى كلا وحاتين دياسبري دبدة جوجة واجبك إذا كسر مامل قبلات كاس ما أنت لسوبية محيطها وحى الله ربا أذون لبن جرجة أديك أدلها ده جرجة أكون على تي أما بيرتا أديك أدلها ده هاي أما فورنا ده أدلها ده هاي أما هرقان كأدلها ده هاي أما مخيرة سريد معسرة ماشي الغمر لي أما حولها أدلها ده إن أتحنان يسو أو أتكور قبته أو جرجة ده أت عديشته أو أت نظيفته هدي أتهرر بينه هدي أتهرر مركو هدي أتهرر جلب هدي أتهرر براو هدي أتهى إيش كسمايو هدي أتهى جدو وحال جمام جلب قف كستوى وح على جرها وح وي جورجيس إنه نظيفية environment أهان صدق إلا باتن سنة أو حلب وعنا يجوي ماشى على أركيسن مالو إلى هين معك بالنا يجوي قف كستوى وح على جرها تبانك جورجين عن كجرو يتبانك جورج بنح كجرو دت كدجن يقف كولا دجن درس ولا جاء وعيون كان إلى دجن إنا كل حساب تتان ودولة أدور بحين سيسان أو أتصوب تتان جدية بارتي جود مامولا ساوث ويست وثورت ويا كو رما حد سو كعدي واغي كعانك ويمن وحا لي جري كعانك واسبدل بلارن وبولشدا كدخدو ذيس از فولكانا هي كميت هاي قدبدي ugu dambeysay madaxweena wuxuu ku yiri uu ku sheegay waxa ay ahayd lix gobol waa israacday Soomaalida waxay ahayd sideed gobol sida xalaasha oo runta ah waa 8 gobol hadii lagu shaqeynayo ee dawladda rabta in lagu shaqeeyo waa noqon weysay waxa la yiri 1991 January 26-keedii goboladii jira ayaa sharci ah oo ah xilligi Maxamed Siyaad Barre
naxariistii jannaalaha siiyo uu magacaabay 18 gobol 18kii gobol waxba kama qabno ala 3 ala 6 u qaybe qof kastaa 3 weeliga 3 qaybood wey waa garsooma lixdan south west waa ka gedisan tahay gobolada kale oo Soomaaliya waayo dadka south west dega ma aha digil iyo marifla kaliya horta midaan rabaa inaan idin sheego we are a lot waa badannahay shanta beelood oo Soomaaliyo dhan ayaa degan shanta beelood oo Soomaaliyo dhan ayaa degan waxa la rabo wax kale ma aha maadaama annaga aan degannahay yes maadaama annaga aan degannahay gobolkan gobolkii uu yahay waxa laga rabaa in qof kasta fikraddiisa iyo taladiisa email madaxtooyada loo diro oo talooyinka la siiyo la badiyo fikradaha laga rabo waa garsooma gobolka Soomaaliya Soomaalinimadu waa maxay horta qof waa inuu muwaadin yahay muwaadinimadu maxay ku noqonaysaa waa wadada markaad maraysaa anani Soomaaliyeed aan ahay leedahay waa inaad taxpayer aan noqotaa taxpayer tuuman billaah haddaad ilaaha aaminaysaan 19 kala xorxorkii ilaa dowladdii maxamed siyaad barre ugu dambeysay taxpayer dad gurigooda ka bixiya lacagta municipio dukaanka taxiga ka bixiya taasa afaare u shubal faa'idatul faa'ida lixda gobol ahayd aad arkaysaan iyo banaadir ogaada inaad tihiin dadkii Soomaaliyeed taxpayerka ahaan jiray oo aad uga gadisan tihiin dad kaloo Soomaali baa jira ana Soomaali ma aan ma dhihin laakiin they are no taxpayers canshuur ma dhibi jirin galleyda aan falno beerta waxaa loo suubiyey canshuurna waa laga qaadanayaa ADC-na waa loo suubiyey oo lagaaga qaadanayaa magaalada marka ayaa waxa yimid maxamed siyaad barre naxariista janna allah siiyo hal daqiiqo janna waxa wuxuu yiri ADC oo abuuray ADC wuxuu yiri galleyda waxaan iliga iibsanayaa 40 shilin marka adiga u baahatana 120 reer marka maxamed siyaad barre yimid shafsagaara gobernatoor ah waxay yiraahdeen hay sheekh madhe lafaltee hee labeegtee ka roo waa maalinta ee bilaabatay in la abuuro qaro qaraasna lagu gada afurdoodka iyo meel kastaba dheedheel ma ahaan ku warame ummad waxaanaha muwaadiniin ah weligeen inaan baxno guridooda kuma duulin dad wada darisaanaha annaga isma dir xoolo iskama qaadno ceel iskama qaadno waxaan idiin leeyahay south west noolaada soomaaliya noolaada asalaamu calaykum kan duxa maxamed eelis soo dhaweyna dadkii hore u dhaafaya aada iyo aada baan meel qurux badan oo dadkii isugu yimideen lixdii gobol dadkiisa ay joogaan aada baan soo dhaweynaya waan ku faraxsanahay ani haddaa iskiin kii sheekeeyo beesha gaal jecel ayaa ka socdaa salaan kal iyo laab ah yukuu ku faraxsan hore umata shalimar waa noola soo sheegay shirka waxay yidhiheen ka qayb gal ura sheeg ina raalli ka nahay oo soo dhaweynayna u sheegay yidhiheen intaas ka bacdi arrint waa loola soo daahay aada baa loola soo daahay wax badan baa wadanka ka dhacay isbeddel badan baa dhacay wax badan baa halaabay dadkan meesha degan waa dadkii lixda gobol deganaay intooda badan waxay ahayd in marro ay tashtaan waxay qabtaan baa ahayd dadkii kale lagu feel garoobay waxa maanta la sugayo ka weeyey intaas ka bacdi jid qardajeexa waa lagu jabaa soomaaliya 8 gool bay ahayd 16 baa laga dhigay halaag baa laga qaaday hadda muxuu ahaa sheeg baraandina hadda shan loo kala qaybiyo hayaa waxay ahayd baraandi inta baraandi loo dhaafo bay dabar intii dhashay lagu soo celiyo sida muxuu ahaa sheeg labadii gobol oo laga gooyay lagu soo celiyo kismaarkii lagu gooyay lagu soo celiyo arrintaas ay ku dhantahay waa la fahmayaa soomaaliya waxay rabtaa inay qaadato wadanka dhibaato weyn baa ka socota horta ilaahay amarina in ilaahay dhibaatada laga bixiyo